daawadii la hadda halkan ku suganay waa afafka hore xarunta hore ee xarunta golaha wakiilada Soomaaliland wax ka furnay kalfadhiga koobada yeelanayaan mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland ee dhawaan la doortay doorashada dalka ka qabsatay 2022 hore ee xarunta golaha wakiilada Soomaaliland waxa gulta hortaagan kumanaan ruux kuwaas oo dhagtaagay natiijada ka soo bixi doonta shir gudoonka ku hoggaamiyay xisbiyada mucaaradka oo sameeyay isbahaysi iyo soo kala tolo xukuumadda iyo qarab taabasan ee xukuumadda oo ka soo baxay xisbiyada mucaaradka ilaaha tan lama ogaa natiijada rasmiga ah ee ka soo bixi doonta balse bulshadu waxay si weyn ugu dhagtaagayaan natiijada ka soo bixi doonta wixii wara ku saabsan arrimaha shirgudoorashada shirgudoonka golaha wakiilada Soomaaliland halkan ayad kala socon doonta waa Xamse Muuse Cabdi Xamse Dalxa iyo Maxamed Cali Beyle telefishinka madaxa banaanka Star gudaha magaalada Hargeysa